waxaan u wanaagsan daawadayaal halkani waa studio warbaahinta deljir ee magaalada qarba barnaamijkuna waa barnaamijka sahanka iyo taariikhda ee warbaahinta deljir waxaa dhinacayga fadhiya rugcada macalin maxamed maxamuud dhuux yare oo konton iyo dhow sano ka mida noloshiisa macalin soo ahaa kana soo shaqeeyey gobollo badan oo soomaaliya ka mid ah jiil cusub ilama jiil maanta dunida anfacaad kulelah soo saaray ugu horeyn ustaad maxamed maxamuud dhuux yare kusoo dhow warbaahinta deljir bal marka hore anigii daawadayaasha waxaadna bartaa waa kuma marka hore deljir iyo maamulkeeda shaqaalaheeda agaasimaheeda waa mahadsan yihiin iyagoo maanta igu sharfay inaan halkan ka warbixiyo information ka siiyo xogihii waxbarashada aan soo maray intaas kadib magacayga waxaa la dhahaa maxamed maxamuud doctor maxamed maxamuud ruux yare ama dr maxamed maxamuud ruux yare oo waxaan ku dhashay magaalada meeladeen ama dharoor ayaan yaraantayda halkaa ku dhashay ceelka la yiraahdo laas adag ayaan ku dhashay kadib waxaan u guurnay degmada isku shuban oo magaalada weyna halkaasoo aan waxbarashadayda ka bilaabay sanadkii aan dhashayna wuxuu ahaa 1969 ayaa laygeeyey iskuulka halkaas ayaan ka bilaabay elementarka ama primariga dugsiga hoose isku shuban dugsiga dhexe ayaan dhammaystay 77 oo ahaa waxyaalihii ugu cajiibsanaa saddex waxyaabood ayaa dhacay mar waxaa la qaaday wasaaradda waxbarashada baanta ayaa waxay qaaday examkayaga oo lagu aadiyey 777 waxaa kaloo dhacay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya 1977-kii waxaa kaloo dhacay Jabuuti ayaa xornimadeeda qaadatay 1977-kii halkaas markii aan ku dhammaystay waxbarashada magaca qardha ayaa nala keena kuleejada ama dugsiga sare waaga kuleeja loo aqoon jiray halkan ayaa interviewga lagaga qaaday kadib Muqdisho ayaa la ii wareejiyey aniga iyo gruubkaygii la socday saaxiibaday oo ay ka mid ahaayeen yaasiin muuse walow axmed muuse walow axmed maxamed maxamuud boqor axmed muusamxaar xaawo nuur jaamac faadimo aangaas allahu naxariisto professor nuuraani xaaji maxamed kadib waxaa nala geeyey xamar baan dugsigii sare ka galay saqaawadiin oo boondheer ku oolaa kadib waa heshiin weynay ardadii iyo isfahmi weynay luqadii xagga reer xamarka kadib waxaan u bedeshay dugsiga sare ee xaalane halkaas oo dagaalkii 77 ku socday bishii waxaan galay November saddex bilood oo dagaalku socday baan waxaan ku jirnay tababarka dagaalka loo galaayo maadaama 76 ay naga horeeyeen 1976-ka macallimiinta ay dagaalku jireen annaguna aan kayd ka ahayn markii dagaalkii dhammaadana waxbarashada ayaa nolo bilaabay waxaan ahaa lotkii 7BB Primary Program Project 78-79 markii aan dhammaystay dugsigii tababarka macallimiinta xaalane jaamacadda Lafoole ayaan galay saddex bilood ayaan ku jirnay oo examkana kaga qaadayay kadibna waxaa naloo qaybshay dugsiyada gobolka Banaadir markii naloo qaybshay aniga waxaa la igu qoray kowda Maajo oo degmada Hodan ku yaal halkaas ayaa tababarka nal kaga qaadayay kadib waan ku guuleystay guuleystayaasha ayaan ka mid ahaa jaamacadda nal ku celiyay gobolada ayaa naloo kala diray Jawhar baan ka shaqeynayay dabadeedna waxaan la isoo bedelay gobolka Bari markii la isoo bedelay waxaan ka howlgalay 1980-gii meesha la dhaho rakar raaxo anoo jooga sanad laba sano anoo jooga baa waxaa laga magacaabay misna xisaabihii waxbarashada ee degmada halkaa waxaa gudoomiye ka ahaa allaha u naxariiste maxamed cayne maxamuud doctor maxamed cayne maxamuud aariyowga ayuu ahaa xisaabiyaha guudna waxaa ahaa salaad ceegaag ilaahay jannada raxmaha siiyo dhammaantood halkaas ayaan afar sano waxaan ahaa xisaabiyaha kadibna waxaa la ii magacaabay DO German isku shuban DO ayaa la ii magacaabay gudoomiye waxbarashada degmada halka ayuu burburkii aan ku dhammaystay kadib waxbarashadii burburkii ayaan dib u soo noqday waxaan ka howlgalay Boosaaso baylaan ka soo shaqeeyay dabadeedna
أردو أيان دوكسيغا مساريدا أيان كاقيب غالي ألازر الزريف وحسابيه كان نقضي وان يركدب لبكون يكو دينا وحان كهول غالي دوكسيغا سري إمام النواوي وآه دوكسيغا هدا أبتناو ولي أن كشقينا أيوه وأنا دوكسيغا هدا أرداديس أن سوصا أرنا بوتلان لحنين سدح سكول أيوه كوكا غالي ومغالا دقردو ودوكسيغا سيان هدا كشقيا انتاس أيان هدا كسو كوبا أيوه waxaan kala wixii sabadnaa oo aan aad ugu faraxsanahay ardaydii aan wax baray oo qaybtooda dheereey yihiin ee dawladda Puntland federaalkaba ay ka yihiin ee wasiiro wasiir ku xigeenno agaasimayaal iyo xildhibaano rag iyo dumar bale kuwaas oo ku kala fidsan qaybtood ee waxna wax barasho dibadda ugu jiraan dalka dibad farqi galga dhahan kara waxa weeye mid aad u wanaagsan ayuu ahaa sababtoo ah waxaan had iyo jeer xusuustaa oo dib walba u xusuustaa ardaydii aan wax soo wada baranay oo qaybtood ay yihiin ganacsadayaal commercialiga ay ku jiraan Puntland dal iyo dabadba ayaan soo xusuustaa waxaan kala soo xusuustaa ardaydii aan wax baray oo qaybtood meeshan arkaba iyagoo baabuur wata ii istaagaya iyagoo muraayada u xiran ii istaagayo daaqada ka soo boodaya oo islaamaya aniguna aan u ridinayo una ducaynayo kaasdee anigu arday baan ahaa dugsiga hoose aan ahaa laakiin waa garanayaa baadiyaha u bixi jireen ololihii horumarinta reer miyiga ee baadiyaha reer miyiga ayay la socon jireen sabuuradooda sidan jireen gaari Land Rover ah ayaa ku wareegi jiray oo qaadi jiray beelaha bay wax la qabi jireen baadiyaha dadka miyi iyo magaalaba waa la baray dadweynaha waxa la bari jiray gelinka dambe ayaa meelo loo caniimay hanuuninta oo kale ama derbiyada guriyaha loo asteeyay ayaa lagu bari jiray saas ayay ku barteen dal iyo dabadba horumar baa laga gaaray qorista afka Soomaaliga faa'iidadii ugu weynayd bay ahayd xafiisyadii baa lagaga shaqeeyaa maxaan ku leeyahay dadkii baa wax bartay meeshii fariimaha isu diri jireen waraaqo ayaa la isu qori jiray oo la isu dhiibi jiray farqiga u dhaxaya sideedaba caalamka 8 sanaba mar baa la bedelaa manhajka manhajka waxa weeye manhajka oo anagu aan ku soo dhaqanay oo aan ku soo baranay iyo kan hadda waa ay kala duwan yihiin runtii manhajka hore aad buu fiicnaa kan qudhadiisu waa fiican yahay oo waxa weeye waxyaabo xilliyadii hore aan ku jiri jirin baa ku jira oo waxa weeye waxa ku jira kombiyuutarada ayaa lagu soo kordhiyay ayaa ka mid ah oo aaladda aad iyo aad hadda ardaydu wax ugu barato ee xagga moobilada isu dirista fariimaha aaladda ayaa lagu sheegay sanadaha iskoolada waxa lagu jiray dawladdi dugsi sare ilaa dugsi hoose waxbarashada ee af Soomaaliga ayaa lagu dhigi jiray aniga takhasuskaygu wuxuu ahaa waan xaalana kaga soo baxay la foolana aan ku soo maray University of Lafoole social study ga ayay ahayd taariikhda juqraafiga loona yaqaan waagaas cilmiga bulshada iyo maadada Soomaaliga oo waadama oo iyadana today anoo jooga dugsiga Nawaawi ayaa waxa la isoo weydiiyay qolada mashaariic isoo weydiisay majmuucaat shamsiya rabixinteedu maxay noqonaysaa ama solar system ka waxay noqonaysaa baan ugu jawaabay rabixinteeda xagga qaamuska baha cadceedyo waxa kamid ah qayd oo ahaa ilmaha kan lagu xabaaro laakiin waayay dami waa laga ilbaxay oo waxa weeye magacii waa laga guuray oo ereyadii ugu cajiibka badnaa ayay ahayd dadka caalamku inta badan waxay isticmaalaan boors oo ayay ku qaadaan ilmaha laakiin waa laga waxbarashada horta qof wax bartay iyo qof aan wax baran ma sinna ilaahay baa quraankiisa inoo ku sheegay qul istilana ya'maluna walladheena laa ya'maluna الشعر أي أورنا أي قم المعلم وفيه تبجيلا كاد المعلم أن يكون رسولا العلم النور وجهل الظلام قف وحبرتي وقفك لا إسكو من معها وحو يددكو قفك وحبرتي وقفك ميل سرق جاري من دارب العلا سهر الليالي قفك هدو مدبدا سوجيدو وحبدا سوجيدو وحقارا ميل سرق كنتون يقول الصنوات إمك معلم تهي بحيك أقدي قلتها waxay iga dhigan tahay farxad weyn aniga oo wali jecel inaan ku dhamaysto nolosheyda macallinimada sababta waxa weeye cilmigii baan ku dhex jiraa